waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo kooxda Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah isgooyska soo be ee magaalada Muqdisho. Miidada horleh ayaa laga soo bixiyay xalay dhismihii burburay, waxaana tirabeel ah dhaawacyada yaalla isbitaalada Muqdisho. Mashaqadan beddeshay jawigii caasimadda waxay galaafatay shacab aan waxba galabsan oo dan yar u badan. In ka badan 100 qof ayaa ilaa haatan la og yahay tirada hordhaca ah, halka 300 iyo ka badan oo qaarkood halis aan dhaawacooda ay yaalaan isbitaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay booqday isgooyska soo be ee magaalada Muqdisho si uu ugu kurgalo baaxadda dhibaatadii xoogan ee ka dhalatay qaraxyadii Al-Shabaab ee shalay halkaas ka fuliyeen. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in weerarkan uu sababay dhimashada 100 qof oo ay ku jiraan dad masaajid ku tukaday. Sidoo kalena khasaaraha dhaawac ayuu madaxweynuhu sheegay in 300 oo qof ay ku dhow yihiin, waxa uuna intaasi ku daray in khasaaraha uu intaasi ka badan karo. Madaxweynaha ayaa sheegay in qaraxyadan ay yihiin soo bilaabo marka loo eego baaxadda khasaarihii ay geysteen. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan samata bixinta dadka dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxyadan. Baabuurka qaraxay, alaabta isku rakibneed oo qaraxday, xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed uu bixiyey waay waxa dadka naga maanta halkan ku leeyahay. Walaalka Soomaaliyeedu cabsiya ii geysay deh, Shabaab ra'yigoodan jecelahay deh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waay. Qof kasta oo Shabaab gacan u fidis macaamil la yeesh qarisa dhaqaale siisa, dadka ayadaa dishay. Dadka aad dishayna waa noocaas ogow, askari dagaalamayo soo taagan oo faranta ku jira ma ahayn, hooyo hilib gadaysay, mid maxaan kuraa khudaar gadaysay, iyo wiilkaa yarkaa ardagaa gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysay, iyo wadaadkaa masaajidku usii socday ama ka soo baxay, iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa, dadka lacda waa dadka. Ka fikir xanuunka ay leedahay caawa, ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay kulahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay. Cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaad Shabaab dhaqaale siisid, inaad qarisid, inaad ka baqdid. Meeqa ma laga yaabaa ka kuwa lacagta dhiibow walaalihiin, wiilashiini, gabdhihiini, kuwa aad jeclaydeen oo idinla dhasho axabada ahay inay ku jireen maanta adigkuna aad lacag dhiibteen, inaad ka badbaadid adiga Shabaabaa idila, intaa bistoolad la iga haya, saanaa la iyeela, taleefanaa la ii soo diray, cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagti. Suurtagal ma tahay? Xisaabta isweydii adigu lacag bixiyaha Shabaabow, isweydii. War khawaarijtu arxanna ma leh, islaamnimana ma leh, waxay ku tooran yihiinna ma leh. Maaha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ee dad shacab ah ay ku laayeen qaraxyo ay ka geystaan magaalada Muqdisho, waana qaraxii labaad oo sooba ka dhacay 5 sano gudahood oo Al-Shabaab ay ku dilaan shacab aan waxba galabsan. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.